maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahiyay go'aanka askarta hubaysan looga mamnuucay. Maareeyaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Cabdi Ashkir ayaa sheegay in amarka lagu mamnuucay garoonka uu isagu bixiyay, taasina looga gol leeyahay in la hubiyo amniga garoonka. Waxaana dhanka kale uu tilmaamay in baraha bulshada lagu arkay in arrintaasi dowladda leeyahay mucaaradka dalka, sidaasi aysan arrinta ahayn. Waxaa jirta warqad ka soo baxday wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Warqaddaasi waxay ku saabsan tahay in garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Muqdisho aan hub lala soo gelin. Arrintaas iyada aniga yaa codsaday oo dowladda sare ka codsaday, midaan codsanaynay in la joojiyo hubkaas garoonka lala soo gelayo. Oo arrinta iyadaana waxaa wareegta ka soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Ujeedkuna wuxuu yahay annagu garoonkan wuxuu loo yahay garoon caalami ah oo la mid a garoomada kaleeto oo ka jira adduunka sida Afrika iyo dowladaha deriska nala ah. Waddankayagu amnigiisu yuusan 100% ahaanin, haddana waa inaan waxyaabo badan uga dayeynaa ama kala mid nahay dadyooga kale adduunka ka jira iyo dowladaha garoomada leh. Sidaydoo kale ilaalooyin bay wataan mas-uuliyiinta sare oo dowladda, dhammaantood waxay la soo galaan hubkooda oo dhan garoonka. Ujeeddada hubka loo qaato waa in qofka uu amnigiisa ku sugtaa oo ammaankiisa uu ku sugtaa. Garoonka Aadan Cabdullena waa amni, wax amni darreed gudihiisa kama jirto oo keeni kara in uu qofku uga baqo in gudaha garoonka wax lagu yeelo. Marka sabab uu ula soo geli karo mas-uul, uu ula soo geli karo hub, garoonka dhexdiisa ma jirto. Markaad garoonka soo gashid, waxaad arkaysaa noocyadii kala duwanaa oo hubka oo nooc walba ah oo garoonka dhex dhooban, waxayna noqotayba mararka qaarkood markaan fiiriyo in lagu tartamo. Marka warqadda wareegtada ah oo ka soo baxday wasiirka amniga, aniga ayaa muddo dheer waxaan codsanayay in wareegto la soo saaro ku saabsan in hub aan lala soo gelin garoonka, laguna reebo albaabada kore oo ay mas-uuliyiinta ka soo gelayaan garoonka. Markay danahooda dhammaystaan oo ay ka adeegtaan, amaba hadday dhoofayaan, ama markay soo degayaan, ama markay shirar ku leeyihiin, markay garoonka ka dana dhammaystaan oo ay baxaan, kadib ilaaladu ay bannaanka ka sii raacdo. Waxaa kale oo jirtay, waxaa arkayay warqado baraha bulshada ama qoraallo lagu soo qorayo oo dadka sida fiican aan wax u sheegin oo wax khalda ay leeyihiin madaxdii kaleeto oo dowladda ama mucaaradka ahaa ama madaxweyneyaal ahaa oo bannaanka ku maqan baa warqadda lasoo saaray. Sidaas maaha. 2016 wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo markaa jiray, oon annagu codsanay, baa lagu mamnuucay in hubka lala soo galo garoonka gudihiisa, loolama la soo geli jirin. Bannaanka lagu reebi jiray amarkaasi wuu fulay. Isaga oo sii hadlay maareeyaha ayuu sheegay in madaxda maamul goboleedyada sidaasi oo kale ay ilaaladooda ku reebaan albaabka si loo xaqiijiyo amniga. Sidoo kale waxaan codsanaynaa maamul goboleedyada oo iyaguna ah hadda awood soo korodhay oo caqabadihiina haysan jiray iyagu hadda kuwa ugu sii badan ay noqdeen, oo markuu baxayo oo markuu soo gelayo aada u malaynaysid kuwa ugu culaysan yihiin inay iyaguna saas kale nagala qayb qaataan hubka ay bannaanka ku reebaan, si amniga ay uga baxaan garoonka, kabacdina istaafyadu ay xaaka qaataan wixii amni darro gudaha ku qabsada garoonka ah. Anaa mas-uuliyadda qaaday. Waxaan haysanaa ciidan booliis oo ku filan, waxaan haysanaa kuwo dhar cad, waxaan haysanaa security kaleeto. Garoonka amnigiisu waa sugan yahay. Waxay uga baahan yihiin oo ay gudaha garoonka hub loola soo galo oo aan ahayn muujin qofkani inuu madax yahay ma jiro. Maahir Cabdi Isxaaq, Raadiyaha UTV Gisiti, Jawaar.